وسلم halkan waxaan ka salaamayaa bahweynta ururka shaqaalaha horumarinta ee barxad ee maamul ahaan farriintii la soo faray codsigii aanu ugu baaqnay xalay ilaa 15 in ururada arimaha ururada rayidka ay isugu yimaadaan beerta xurriyadda oo masuuliyiinta dawladda hoose ay naga codsatay maamul ahaan inaannu ururka halkan keenno oo runtii saaka aad iyo aad iyo aad aan uga xunahay maayir ku xigeenka agaasimaha arimaha bulshada xildhibaanada arrimaha bulshada oo runtii aan leeyahay way gabeen hawshoodii intaasoo ummada meeshan isugu timid oo maamul ahaan isugu keenayna waxa aanu leenahay sidii aan ku ballansanayn waad gees marteen waananu ka xunnahay waxaananu doonaynaa maadaama ummadani ummaddii xilka ay u siday aad tihiin oo aad sidaa u lugoyseen uma qalantaan xilka aad haysaan farriin kale oo aan fursadan halkan kaga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah shaqaalaweynaha ururweynaha barxad aan u gudbinayo lixda gobol ee somaliland waxa aynu nahay muwaadiniin heegan waa in ay dalkooda iyo dadkoogaba wax walba oo horumar ay ka qaybsadaan sidaa awgeed waxaan leeyahay nabadgelyada bilayska oo keliya un inaan ku eegno maaha waxa weeye cid kastaoo cadowa ayaynu leenahay sidaa awgeed cidda kusoo cidda doonaysa ee hudheellada imanaysa waa inaad foognaataan.